بسم الله الرحمن الرحيم. يدو لفولينا يو قامدي كسو بحاي شركي أمنيقا اي حالي قبسو مي سلامر كان لغو دردر جلين يو أمنيقا قود اي عاصمة مقدشو سلو إلاليو بدخبكا نفتا اي مالكا شعبكا سوماليات اي وحو مامولكا قبلكا بنادر فريا كو دمان قواري دفولية اما فوضو ديا اذي قدد وينها اي كلاه موتا بجاجدا بابورتا بساسكا نوعيدو ذكرة قديسان iyo mootooyinka laba lugaleeyda nooca loo yaqaan Viconka in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan nooc waliba uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay mootada ama gaariga BL ee u hoggaansami weeyso amarkani waxa la tiigsan doonaa sharciga labo gawaarida ay wataan masuuliyiinta nooc waliba uu yahay waxa markale lagu adkeynayaa inay u hoggaansamaan awaamirtii hore ugu soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in baraha kontroolada ama jagboontiyada marka ay marayaan la hubiyo gaariga cidda saaran cidda wadata iyo nooca uu yahay intaba waxa marnaba la aqbali karin in gaari uu hubin la'aan iska gudbo baraha kontroolada ha ahaado mid shacab ama ha ahaado mid mas'uul sidoo kale ha ahaado mid ciidan saaran yahay ama ha ahaada mid aanan ciidan saarnayn intaba dhammaan waa in loo wada hoggaansamaa hubinta gawaarida iyo askarta saaran intaba ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa laga codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iskaashigu iyo wax wada qabsigu waa midka keenta guul waliba oo la gaara sidaa darteed si loogu hortago dhagarta khawaarijtu waa in aan dhammaanteenba ka wada shaqeynaa amniga maasanadiin dhammaan akhyaarta reer hodan gabdho iyo wiilal bale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo mas-uuliyiinta halkan joogto isugu timid waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno wadadii taleex ee caanka aheeday oo runtii halbuuliyo u aheeday isu socodka magaalada Muqdisho maanta waa dhagax dhignay haddii Ilaahay iraahdo haddii nafta nagu sirtana waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban kadib inaan xariga ka jarno iyadoo sida maanta ay tahay ka sii fiican insha Allah runtii waxa waaye mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu aragti leeyahay aragti uu la yimaado aragtidiisana uu ku shaqeeyo aragtidayna annaga waxaa ka mid ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha hodan la dagaalankii mukhaadaraadka iyo kalareyntii mooto bajaajka intaba waa isku wada socdaan horumarintii jidadkii wadooyinkii iyo dhismihii magaaladana waa socotaa marka cala kulli xaal waa la isku wada wadayaa shaqada sidaasi la mid ana waxaan rabnaa inaan uga shaqeyno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ka shaqeyno rabnaa hadii Ilaahay iraahdo waxaana rajaynaynaa in ay nagu garab geli doonaan shacabka magaalada Muqdisho gaar ahaan reer hodan intaa kadib waxaan u mahad celinayaa runtii isxilqaanka ay isxilqaameen dadweynaha degan degmadan hodan oo qaybtooda ka qaatay wadadan dhisideeda iyo guddigii dib u dhiska magaaladan oo ayaguna aan howlgelinay oo lacagii dekedda laga qaadi jiray oo maaragtay loogu talagalay in lagu dhiso horumarinta magaalada ay qayb looga qaato ayadana doorkooda ay qaataan iyo doorkii gobolka Banaadir oo isu tagay maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa taleex beritana meel kale aan dhagax dhigaynaa shaqadan waa say u bilaabato waa socone haddii Ilaahay iraahdo waxaan ku rajo weynahay inaan buundooyin dhisno oo baabuurta ay maraan hadda kuwii dadka maraayaan bilownay kuwii baabuurta maraayaan oo qorshey noogu jiran haddii Ilaahay iraahdo marka waa mahadsantihiin ma rabo inaan waqtigeeda ka lumiyo calaa kulli xaal mashruuci dalka ku dhisa $1 waa soo laabtay dadkiisana waa soo laabteen shaqadiisa iyo ficilkiisana waxaa laga arki doonaa magaalada dhexdeeda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maantay waa maalin kaloo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo caasimadda u ah fursad weyn u ah maadaama aan joogno degmada hodan gaar ahaan jidkii degmada hodan ugu mashquulka badnaa oo jidka taleex oo ahaa jid aad iyo aad loogu dhimanaa inuu saakay duqii magaalada
iyo gobolkii oo wada dhamo halkan ay wada joogan duqi dhagax dhigo ee aad iyo aad aan rabnaa inaan uga mahadcelinno gudoomiyaha degmada iyo shacabka degmada hodan iyo dhamaan maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay gartaan in gobolka ay garab istaagaan barnaamijkii hal dollar dalkaada ku dhiso iyo iska wax u qabso iyo garab istaagii intaas oo maaragtay iskaashanaya in maanta halkan la dhagax dhigo oo duqi uu dhagax dhigo fursad weyn ayay u tahay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan iyo bulshada jidkan isticmaashana fursad weyn u tahay madana gudoomiye jidkan wuxuu ahaa jid aad iyo aad cariir u ah xaqiiqatan gaadiidkuna uu isticmaalo weliba gaadiidka ka soo baxa dekedda ayaa aad iyo aad u isticmaali jiray marka waxaan hubaa maantay dad badan oo Soomaaliyeed inay aad ugu farxi doonaan gaar ahaan gaadiidka waaweyn dadkii wadi jiray ama darawalladii ama maaragta ganacsatadii inay aad ugu farxi doonaan waxaan isleeyahay maalmihii la soo dhaafay jidadkan la dhagax dhigaya isdaba joogay ahaayeen horana dewaanigii u sheegayo ma ahan waxaanu wax ama la iska samaynayo ama iska keenkeen ah ama iska yeelyeel ah waa waxqabad dhaba oo horey looga bartay duqaan iyo maaragta ragga saaxiibadiisa intaba oo ay Soomaali xataa tuseen in jidadka la dhisi karo anigu hadda wuxuu yiri moogtahay cali duqi waxaa la rabaa maaragta in jid loogu magac daro waxaanba ogaaba jidkii kow uu duqu dhagax dhigi jiray oo buulaxuubay madaala la dhihi jiray jidkaas marka mid kalena waa mudan yahay xaqiiqatan in maaragtay loo bixiyo marka gudoomiye kusoo dhawow fursad weyn u tahay dadkan gobolka Banaadir oo dhan ay fursad u tahay waxay fursad u tahay ganacsatada Soomaaliyeed oo gaadiidleyda weliba oo jidkan isticmaalaydi iyo quruxda magaaladaba jidkan fursad weyn ayuu u yahay horey ayaanu sii socod doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo mashruuci hal dollar dalkaada ku dhiso waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan inay ku garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir maxaa yeelay mashaariicda nuucaana iyo kuwa ka waaweynba waxa lagu fuli karaa waa mashruucaas iyo isgarab istaag waa degmada Hodan si gooni ah rabaa inaan ugu mahadceliyo kusoo dhawow mudane gudoomiye waddadan ayaa la saari doonaa laami cusub waxaana dhismaha waddadan iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka mid ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha dhagax dhiga annagu haddaan nahay odayaasha degmada Hodanna waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna ka qaadanno haddaan nahay ganacsato haddaan nahay uqaal haddaan nahay shacab waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna qaadanno oon gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan iyo shaqaal inaan garab istaagno diyaar u nahay waa soo dhaweynayna aad baan soo dhaweynaa waqabadkan gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay waddadii nagu ahayd boogta ee ree Hodan maalinka aan ibid iyo maanta intii ka dhacaysa ay lahaayeen gudoomiyow anugu waan nalo yimaada waana nalaga tagaahe gudoomiyihii gobolka noogu tag ee waddadan ha nalaga dhiso maanta halkaa markhaati waxaa ka tihiin waddadan in maanta gudoomiyihii gobolka uu garabkayga taagan yahay iyo maamulkiisii ouna hirgeliyey runtii asagoo dadaal badan u galay annaguna aanan ka nasan sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo rugta ganacsiga oo ayaguna qayb ka qaatay iyo shacabka degmada oo ganacsatadooda ugu horeyso runtii gudoomiye ku soo dhawow degmada Hodan shacabkeedii ayadoon kala harin